السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا وناكسن داوضي يالي ميل كستوى توقتان كسوى نوغادة تبين تينا توسكا وراركي يقودن باي سوماليا عالم كاقودة بدا أن كسوى قادتنا وحاكا من دقودونا دقال علوسوى الدولات كما قال الله سعالات كل أحمري عيدا مدى ديان كيسا سي وليبا كوى سومالي لان سومالي لان وما رافع عراد وعلوسوى قرادة مقال الله سعانوت سارا دقال كسوى قيستي حالات سويتي ومربحين تينا كدو الاستاقدونا بالاشياد هوبيسان او ويرر كو قاداي غور او دغرامد كميدا او واسيدا غوبل كاسغدو اي خيسد خوغار او كاتاغان مغالداسي مدخوينه كو خيغان كامامل كا جوبلان او شيغاي غودوميها دوان او مغاوي مدخوينه جوبلان او غار دونا غوبل كاسغدو ان وحان رنا غوبلكي انو هيلو نظامكي اي كلا دنبينتي دوليغا ها ان ايدن قفسنا واخ لو دمينين ان عيدمدان ان قصب اي تاهي واجبتي خلدنا ان لغا بدلو مهدي غوليد او ويرر افكا كو قاداي مدخوينه سومالان مصبيح يعني هوري دالكان بريكان كا دالان ترام او محاكمه لسو تاغيو qodobada soo faafasan ayaan warbixinteena ku dulistaag doonaa muqaalkan hadii uu ku soo gaaro share kreis ayna ku bilaabanay wararka ka yimaanaya hadda magaalada Laascaanood gobolka Sool ayaa sheegay halkaasi in ay isku faraasareen ciidamada deegaanka SSC iyo waliba kuwa Soomaaliland wararka aanu ka heenay dulaadka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegay in dagaal cusub uu ku dhaxmay dulaadka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ciidamada deegaanka SSC iyo waliba kuwa Soomaaliland subaxnimadii hore ee saaka ila barqanimadii maanta ayuu dagaal goos goosa waxa uu ku dhaxmaray duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyadoo la soo wariyay in ciidamada deegaanka ee siyaasada iska difaaceen weerar Soomaaliland halkaas ay ku safiyeen waxa ay ciidamada xoogaysay oo ka warbixiyay duqeyn iyo dagaal saaka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in damaca Soomaaliland ee ahaa in magaalada Laascaanood saaka weerar ay ku soo qaado ay ku hungowday isagoo shaaca ka qaaday ciidamada xoogaysay ayuu diyaar garoobeen weerar kasoo halkaas ka qaaday waxa uu shaaca ka qaaday in dirbaha culus ay ku dhufteen ciidamada Soomaaliland ee saaka isku dayeen weerar ku soo qaadan magaalada Laascaanood Soomaaliland ayaa waxay malaafi aad u culus u garacday magaalada Laascaanood iyadoo la soo wariyay duqeyntaas ay ku dhacday xaafada ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka ka heerna magaalada ayaa waxay sheegay in xaaladu inay degan tahay waxaana la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan xoogaysa si inay hadda kaabe ku hayaan xerada go'cade iyadoo sugaya muddadii Soomaaliland ay u qabteen haddii ay dhamaato in weerar culus ay ku ekaayaan sida uu sheegay sarkaal sano oo ka tirsan ciidamada xoogaysa si oo warbaahinta Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyay waxay halkaasii ku soo daabulaysay ciidan aad u tiro badan iyadoo Soomaaliland ay doonaysay in weerar culus ay ku soo qaado ugu dambeeyna maanta ayay weerar ku soo qaaday ciidamada deegaanka SSC-na way iska caabiyeen weerarkaasi Soomaaliland ay ku soo qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maleeshiyaad hubaysan waxay weerar ku qaadeen mid ka mid ah ugaasiyada gobolkaasi gado maleeshiyaad hubaysan oo ka xanaaqsan ama ka caraysan shalay in la celiyo gudoomiyaha gobolkaasi gado madaxweynaha Jubaland uu soo magacaabay ayaa intaas ka bacday waxay weerar ku qaadeen mid ka mid ah ugaasiyada gobolkaasi gado ee qowtay ugaas kala weeraray ayaa iska difaacay maleeshiyaadka soo weeraray iyadoo la sheegay in ay xalay halkaas dagaal culus inuu ku dhaxmaray maleeshiyaadkan ayaa la sheegay inay ka caroodeen in gudoomiyaha gobolka gado ee madaxweynaha Jubaland uu soo magacaabay halkaas laga celiyo magaalada Garbaharay ee gobolka gado waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhaxaysa maleeshiyaad ka soo horjeeda kaas oo la sheegay inay kala taageersan yihiin gudoomiyaha uu soo magacaabay madaxweynaha Jubaland iyo gudoomiyaha hadda talada haya Axmed Bulla Garan Canje madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Jubaland Maxamuud Siyaadan waxa uu sheegay in gudoomiyaha cusub halkaas dhawaan ay u magacaabeen inuu gaari doono magaalada Garbaharay ee gobolkaasi gado sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyay diyaarad sida gudoomiyaha halkaas laga celiyay Jubaland la dagaalamaan oo amarkooda ay dawladda bedesho annagana dadkii halkaas ayaga howlwadeenada ka ahaa inaan dib u habeyno oo aan meelayno maadaama wiilashooda ay yihiin qof walbana ama heer state aan ku meelayno ama heer degmo iyo heer gobol aan ku meelayno marka arrintaas ayaan ku dhaqaaqnay marka siyaasiyiin dana kala gedisan leh iyo dad kale oo aan xilkas ahayn oo jaaliyada dibadeed iyo waxyaala qabiili ah iskaga abaabulan yaa maaragtay buuqa baraha bulshada ka wado marka arrintaas ayay Jubaland u hawlgashay markii dowladdu iyaga ayaan ku heshiinay dibna gudoonkii gobolka ayaan magacaawnay gudoonkii gobolkaana waxaa ka dambeyn doona in aanu wada tashi iyo degmooyinka iyo sameyno aakhirna waxay ku dhamaan doontaa in golayaasha deegaanka la dhiso ay dadka soo doortaan oo dhacdo horta siyaasiyiintu annagana khaas laguma aha dhammaan istaraatiijiyada Soomaaliya oo dhan iyo federaalka oo siyaasiyiin mucaarad ah waa jiraan haddii siyaasiga mucaaradka ahna codkiisa inuu dheereeyo uu rabaa si loo maqlo oo maaragtay wax loogu raadiyo ama loo meeleeyo marka siyaasiyiintu falkooda waa inuu ahaada isbeddelka Jubaland oo raadinayaan xilliga Jubaland waqtigeeda dhamaada doorashay qabanaysaa inay tartamaan Ra'iisul Wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna xilimaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliland Musabbiix Cabdi waxa uu sheegay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar inuu doonayo madaxweynaha Soomaaliland Musabbiix Cabdi in kaliya talada uu isku koobo oo boqol uu ka tuulo Soomaaliland sida uu sheegay waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliland Musabbiix Cabdi in kooxo yar isaga la shaqeeyo oo damiciisa ku shaqeeya in Soomaaliland ay doonayaan inay haadaan ka tuuraan Mahdi Maxamed Guuleed ayaa intaas waxaa ku daray madaxweynaha Soomaaliland muddadii dheerada uu xukumeeyay Soomaaliland wax walba uusan ku soo kordhin isagoo sheegay inuu kala furfuray shacabkii Soomaaliland
وحاو شاعك كقاد المهدي محمد قولاد خضر إن مدحوينها سمالا المصبيح عبدي أودوني إن دور الشاتيب كيسا وكش سوا سيوك لشكي إن مرنا مادتك سمالا نيسانود القادم دون إن مصبيح كليق أو طليق أو طلد كليق أمر رصاص أو الشاقي مهدي محمد قولاد خضر أو أربعين تلاحظي.